kulankan iyo shan xildhibaanada ka tirsan dowladda kumeelgaarka soomaaliya ee ka dhacay maanta hotel saxafi magaalada muqdisho ayaa waxa uu fikirkoodu ahaa qabsoomidda doorashooyinka madaxtinimo ee dalka, waxayna shaaca ka qaadeen in laga maarmaan ay tahay inay qabsoonto doorashooyinka madaxtinimada bisha agoosto kana qabsoonto magaalada muqdisho. xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ahaa mudanayaashii khudbad ka jeediyey madasha ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyinka madaxtinimada ay qabsoomi doonaan muhiimna ay tahay isbeddelka dhanka madaxtinimada, asagoo xusay in dalka soomaaliya ay soo martay dhowr madaxweyne, haddana ay dhici doonaan doorashooyin ama lagu dooranayo madaxweynaha hadda jooga ama mid cusub lagu soo dooranayo. caasimada soomaaliyeed doorashada iyada ay ka dhacdo, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankii ku-xigeenadiisana doorashay u diyaargaroobaan. doorashadana mabda' siyaasadeed oo nolosha siyaasadeed ay ku taagan tahay inay lahaato, meesha waxay kaloo ka tasha doontaa ayaamaha soo socda. markii xilliga doorashada soo dhowaato, dadkiise iyadoo wada jir ah codka doorashada ay u raadsanahayd waa waxay isku raaceen in ay u tartamaan kursigaas si wada jir ah, iyagoo midaysanna ay halkaas ku wada aadaan hal itijaabo siyaasadeed ay ku aadaan waxyaalaha ka tashteen kaliinti. waana maasintii usaamaa. sidoo kale xildhibaan muuse suudi yeelax oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta khudbadda ka jeedisay ayaa waxa uu si kulan u weeray warbaahinta qaranka raadio muqdisho iyo tv-ga qaranka soomaaliyeed, waxa uuna labadaba sheegay inay yihiin warbaahin aan xur ahayn islamarkaana gaar loo leeyahay. waxa uu tilmaamay inaysan la shaqayn doonin marna muuse suudi yeelax warbaahinta qaranka. raadio muqdisho xisaab looguma jiro ilaa uu ka xurooyo aqaaliyaashaan kala la hadla saxaafadda qaarkeed aan gela v o eda aqli badanaa ku arag, laakiin waa ka sanca badanna. oday walba oo meel isugo qombaga jooga ay soo kiciyaan oday lala sii ballamo waay, lala sii ballama noo dhahaa la leeyahay, bal v o a o kullayba ninka uu soomaaliga warkada u madaxaa kala hagee iyo waxa la jiraba dadka aad u adeegsanayso sharci burinta iyo odayaasha duqowshaa hurdada ka soo kicihee waa ku ognahay dalkaani maada arka fiiriya dadkiina haqayaanina raadiyaal kaloo dhadhalloo xoogaa fadhaliyaal waa jiraan. xukuumadda kumeelgaarka soomaaliya ayaa iyadana toddobaadkii dhoweyd soo saartay go-aan ay sheegtay inaysan suurtagal ahayn in dalka iminka lagu qabto doorashooyin, waxaana si isdaba jooga u soo baxay muddooyinkii ugu dambeeyey baaqyada ku aadan inaysan macquul ahayn qabsoomidda doorashooyinka. odayaasha dhaqankana waxay ku biiriyeen codkooda. dhanka kale waxaa ka soo qayb galay saraakiil hore uga tirsanaan jirtay ciidanka dalka soomaaliya sida jenaraal cabdi xasan cawaale qaybdiid oo hore u muhaajir taliyay ciidanka booliiska, jenaraal yuusuf maxamed siyaad indhacadde oo ka mid a jannada soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay buuqa ku aadan qabsoomidda doorashooyinka madaxtinimo ee dalka. dowdyaal